Бля, я копаю нас обрезала. madaxweynaha mareykanka Mr. Joe Biden ayaa digniin culus u diray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed iyadoo digniintaasi ay ku saabsan tahay in markaasi dagaalka ka soo cusboonaaday dalka Itoobiya loogu baaqay Abiy Ahmed inuu markaasi ka hadlo sida ugu dhaqsiyaha badan loogu baaqo in dagaalkaasi la soo gabagabeeyo wuxuu ku gadooday Joe Biden in markaasi xayiraadii ugu cusleyd uu saari doono dowladda Itoobiya uu hoggaanka u haya Abiy Ahmed haddii markaasi digniintan la iska indhitiro ama uu dafiro ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed waxaa la sheegay horaantii dagaalka markii uu bilaabanayay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed uu ka maqnaa gudaha dalkaasi isagoona la sheegay inuu safar ku aaday dibadda dalkaasi gaar ahaan dalka Nigeria oo ujeedadii uu aaday aanan ilaa iyo hadda la shaacin dagaal ayaa ilaa iyo hadda ka socda dalka Itoobiya kaasi u dhexeeya kooxda TPLF iyo ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya waxa uu dagaalkaasi salka ku hayay ilaa iyo hadda cid sheegi karto ama ka warqabta ma jirta laakiin waxaa xusid mudan in laga soo bilaabo sanadkii 2020kii bishii November in ilaa iyo hadda dabcan ama waa bilihii aan kasoo gudubnay uu dagaal ka socday dalka Itoobiya kaasi u dhexeeya ciidamada TPLF iyo sidoo kale ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya dagaalka ka socda TPLF ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo jabhada Tigreega ee TPLF ayaa si weyn dib ugu bilaabday wadada dib loogu noqonayo wadahadalladii ayaan u muuqata mid markaasi aanan caddayn sidoo kale dadaalo ay wadeen wadamada reer galbeedka gaar ahaan midowga Afrika Yurubka iyo sidoo kale Mareykanka ayaa wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay labada dhinac ayaa isku raacsan in subaxnimadii hore 24 Agoost xabadii ugu horreysay ee ka dhacday xadka koonfureed ee Tigreega ee la wadaagto gobolka Maxaarada ee dariska la ah gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Koopa dhinac waliba wuxuu dhinaca kale ku eedeeyay inuu bilaabay xabada marka la eego xogta laga helay diblomaasiyiinta reer galbeedka waxaa cad in ciidanka difaaca qaranka ee Itoobiya iyo maleeshiyaadku xulafada la ee Maxaarada ee loo yaqaan Faano ay toddobaad ka hor goobtaasi kasoo abaabuleen ciidan aad u badan geesta kale waxaa aad markaasi usoo badanaya ciidanka ay qarinayso ama qoranaysa lahadee kooxda TPLF waxayna inta badan dhaqaalaheeda ku bixinaysaa tababarka iyo habaynta ciidankaasi inkastoo ay kooxdu ay diiday inay qasab dadka markaasi ugu biirisay ciidamadooda kooxdan ayaa hub aad u badan markaasi ugu qabsatay ciidamada dowladda dagaalkii sanadkii hore waxaana markaasi jira warar hoose oo sheegaya in sidoo kale hub cusub ay kasoo iibsatay dibadda dalkaasi xisada ayaa in muddo ahba isasoo taraysay ama soo jiitamaysay ha yeeshee dhowr toddobaad ka hor waxaa muuqanaysay rajo ah in markaasi wadahadallo nabadeed ay dhowaan furmi karaan iyadoo bilooyinna ay shacabka Itoobiya dareemeen xasilooni iyo nabad ay ku noolaan karaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa ku xigeenkiisa u fasaxay inuu madax u noqdo guddiga nabadeynta kaasi oo shaqadiisu ay bilaabanaysay bishii Luuliyo ee sanadkan 2022 ayrahada xitaa xilligaasi ka hor waxaa la sheegay in Abiy Ahmed uu sarkaal sare u diray si ay markaasi ula kulmaan TPLF kulamadii ka dhacay Seychelles iyo Djibouti ayaa u muuqday in lagu heshiiyay in ciidamada Itoobiya ay go'doonka ka qaadaan gobolka Tigreega in Eritrea ay kala baxdo gobolkaasi ciidamadeeda dowladda Itoobiya taageerayay iyo in labada dhinac ay wadahadal buuxa ka furaan caasimadda Kenya ee Nairobi islamarkaana uu martigeliyay madaxweynaha hoggaanka kasii degayay Uhuru Kenyatta ajendaha ugu horreeya ayaana lagu heshiiyay inuu noqon lahaa in lagu dhawaaqo xabad joojin waarta danaha gadaashiisa waxaa markaa daaha gadaashiisa raahday waxa uu la xoogan ka waday dowladda Mareykanka oo si weyn u taageeraysay wadahadalada iyadoo la shaqeynaysay dowladda Kenya ergeya gaarka ee Mareykanka u qaabilsan geeska Afrika iyo sidoo kale erge ka socday midowga Yurub iyo qaramada midoobay ayaa labadii bishan booqday bishii hore booqday caasimadda Tigray ee Makhala waxayna soo jeediyeen in si degdeg ah gobolka Tigrayga dib loogu soo daayo korontada isgaarsiinta iyo adeegyada kale ee muhiimka si markaasi loo fududeeyo gargaarka bini'aadanimo aanan xadidnayn waxaana ergegaasi uu muujiyay in ra'iisul wasaare Abiy uu aqbalay in dabcan arrimahaasi la fuliyo hase yeeshee ergega midowga Afrika ayaa ka aamusay go'doominta dowladda Abiy ay gelisay gobolka Tigrayga mar uu la hadlay ergada booqashada ku tagtay Maqale ayuuna jeneraalkaasi sheegay inuu ku adkaysanayo in isaga uu ka yahay dhexdhexaadiyaha keliya ee ku jira xalinta colaadda Itoobiya ka taagan wuxuu ka yaabiyay ergada markii uu soo jeediyay in wadahadallada nabadda lagu soo martay qaado dalka Eritrea oo ay xulafay yihiin dowladda Itoobiya kooxda TPLF ayaa xukuumadda Itoobiya ku eedeysay inay ka baxday ballantii ay qaaday dowladda Itoobiya marna ma qirayso
in wax shirar ah ay dhex mareen iyaga iyo sidoo kale TPLF wakiilada caalamka ayaa sidoo kale ka aamusay sababta dhabta ee wada hadalladan ilaa iyo hadda u burbureen inta la xaqiijiyay bishii Luuliyo iyo Agoost xukuumadda Addis Ababa ayaa waxay si weyn u xannibtay adeegyadii muhiimka ee gobolka Tigreega waxayna ogolaatay oo kaliya cunto dawo iyo sidoo kale dawooyinka lagu bacrimiyo dalagyada xilligan laga beero dalkaasi Ethiopia kooxda TPLF ayaana la dhacsanayn amaanta caalamka ee loo jeediyay 5 bil ay dhaqan gashay xabad joojin bini aadanimo taasi oo ogolaatay hay'adaha cunnada adduunka ee WFP inaad hay'adda cuntada adduunka ee WFP inay dib ugu howlgasho gobolka Tigreega inkastoo howlaheedu ay ahaayeen kuwa xaddidan oo aanan sidaa u sii ballaarnayn waxay ku doodaysaa in xanibaadaasi ay sabab ku hayso gobolkaasi ay la mid tahay in gaajada loo adeegsanayo hub loo isticmaalo ama hub la adeegsado xilliyada dagaalka in howlgallada gargaarka ay yihiin kuwa aanan ku filnayn dadka WFP waxay sheegtay in ay gargaarka gaarsiinayso 10,000 oo qof arrintaasi oo ahayd bilow oo kaliya balse gargaarka aad ugu yar yahay 4.8 milyan oo qof oo u baahan gargaar bini'aadnimo ku nool dalkaasi WFP waxay sheegtay in 86% ee dadku ku noolaa dalka Itoobiya gaar ahaana deegaanada uu ka socdo dagaalka in markaasi maalinkii hal mar oo keliya ay helaan wax ay cunaan waxay sheegtay WFP in markaasi hogaamiye arahde sidoo kale ay xaddidan tahay inay gargaar bini'aadnimo gaarsiiyaan inta ka soo hartay inta loo ogolaado inay gargaarka gaarsiiyaan hogaamiyaha TPLF ayaa bilowgii dagaalka warqada furan oo u diray hogaamiyasha caalamka wuxuu ku yiri waxaan si degdeg ah ugu soconaa heer aanu markaasi dil ka baqsan doonin dhinac kastoon u leexanaba dooq iyagu wuxuu yahay oo kaliya inaan gaajo u dhimanna ama aan dhimannaa inagoo u halgameyna xuquuqda iyo sharafteena gaajo xooggan ayaa markaasi baabi'inaysa dadka ku nool gobolka Tigreega qofna ma garanaya in markaasi inta qof ee gaajo u dhimatay balse baaritaan ay sameeyeen koox markaasi aqoonyahanna oo hogaaminaya nin u dhashay dalka Beljimka ayaa horaantii sanadkan lagu sheegay in qiyaastii 500,000 oo qof oo Tigreey ah ay u dhinteen gaajo tan iyo markii uu dagaalka bilowday bishii November ee sanadii 2020kii kadib iska horimaada weyn u dhaxeeyay dowlad goboleedka ay maamusha TPLF iyo maamulka federaalka ee ra'iisul wasaaraha uu ka yahay Abiy Ahmed marka laga reebo qaar ka tirsan shaqaalaha TV-ga Faransiis laga leeyahay oo lagu magacaabo AAT waxaa markaasi ma jiraan wariyaal kale oo tagay gudaha gobolka Tigreega tan iyo markii TPLF ay dib ula wareegtay gacan ku haynta inta badan gobolkaasi bishii Juun ee sanadkii 2021 howlwadeennada gargaarka ee farakutiriska ah ee loo ogolaaday inay gudaha u galaan gobolkaasi umaysan suuragelin inay soo aruuriyaan xogta aasaasiga ee ku saabsan dhimashada caruurta iyadoo haweenay afayaan u ah WFP ay khirtay inaysan kala ogeyn in macluul ay ka jirto gobolkaasi iyo in kala xaaladu siday u daran tahay darteed muddo dhow waxaaba suuragal ah in masiibada bini'aadnimo ee halkaasi ka jirta ay sii xoogaysato howlgallada gargaarka oo markii horeba xadidnaa ayaa waxaa markaasi jirta in haddana laga baqanayo in xaalad kale ay imaan karto dalagii ugu horreeyay ee yaray halkaasi laga filayay ayaa dhankiisa soo geyn wax ka badan muddo bil ah dagaalka soo cusboonaadana wuxuu sababi karaa burbur kale oo hor leh ciidamada cirka Itoobiya ayaa todobaadkii hore duqeymo ka geystay maqaalada caasimada ah ee Magala waxayna markaasi ku duqeeyeen goobo lagu xanaaneeyo caruurta halkaasi ay ku dhinteen 7 qof oo ay ku jiraan 3 caruur sida ay sheegeen shaqaalaha caafimaadka dowladda waxay beenisay sheegashada ah in markaasi ay dileen caruur waxayna ku adkaysteen in ay bartilmaameedsanayeen goobo ciidan oo kaliya duqeyn labaad ayaa laga soo sheegay magaalada Maqale habeenimadii talaadada ee todobaadkii aan kasoo gudubnay balaagada Tigreega ayaa qaramada midoobe ka dhacday 12 iyo 2 booyadood oo shidaala arrintaasi oo si weyn ugu cambaareeyeen saraakiisha sarsare ee bini'aadnimo kuna sugan dalka Itoobiya kooxda TPLF ayaa sheegtay in bilo ka hor qaramada midoobe ay deynsatay shidaalkaasi ayna ka deynsatay iyaga ayna haatan dib markaasi u soo cishteen shidaalkoodii oo kaliya wax kalena aysan samaysan ama ay ka sameyn gudaha meesha ay u dhaceen balse qaabka ay arrintaasi u dhacday iyo waqtiga ay ku soo aaday ayaa muujinaya in arrinta aynan ahayn sida markaasi ay u dhigeen ama u dhigay afayeenka kooxda TPLF ciidamada cirka Itoobiya ayaa dhankooda sheegay inay soo rideen duyaarada hub u siday gobolka Tigreega kaasi oo la sheegay inay kasoo duushay ama ay ka timid dalka iyo Suudaan TPLFna arrintaasi way beenisay waxaa soo baxay warar sheegaya in dhaqdhaqaaqyada ciidan oo aad u xoogan ay ka socdaan gudaha Eritrea ciidamadaasi oo u dhashay dabcan waddanka Eritrea iyo Itoobiya gaar ahaana meelo ku dhow xuduudda Tigreega dowladda Itoobiya Eritrea ayaa sidii caadadu ahaydba ka aamustay arrintan arbacadii aan kasoo gudubnay todobaadkii hore
dagaal ayaa laga soo sheegay gobolka Tigray gaar ahaan dhanka xadka Suudaan ay markaasii Itoobiya la wadaagto. Wararka dagaalkan ku saabsan ayaa sheegaya in si weyn loogu dagaalamay magaalada Koopa, ila wareediyo laga helay Tigray ayaana sheegaya in guul weyn ay ka gaareen oo ay jabiyeen ciidan aad u badan oo markaasii ka kooban 20 qaybood. Dagaalkaasi sida ay sheegeen ay ku qabsadeen hub aad u badan oo markaasii aan tir ahaan la cayimin. Ma jiraan cadeymo madax bannaan oo arrintaasi xaqiijinaya. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda beenisay in markaasi uu khasaare soo gaaray dhankooda. Waxaa kale oo amartay warbaahinta inay si taxadar leh u maareeyaan tabinta iyo halista xogta xilliyada ay jiraan xasaradaha oo si looga turjumo danaha qaranka. Warbaahinta ayaana amarkaasi haysata iyadoo xogaha la helayo ay aad u xadidan yihiin marka la fiiriyo dagaalka iyo sida markaasi xawliga ahi u socdo. Dhanka kale, waxay markaasi sheegtay in ciidanka iyo sidoo kale shacabkuba ay ka saartay magaalada Koopa dowladda Itoobiya, waxayna wararka laga helay magaalada Waldeyo oo kale oo 50 kilomitir dhanka koonfureed ka xigta Koopa ay sheegeen in ciidamada dowladda aysan meelna ka joogin ama xilligan meelna kaga sugnayn. Waxaa dhanka kale dabcan ah jirtay in ilaa iyo hadda kooxda TPLF aysan u dhaqaaqayn dhanka koonfureed, waxayna markaasi sheegeen inaysan wax danba ka lahayn in sidii sanadkii hore 2021 ay dhankaasi usoo ruqaansadaan ama way soo aadaan xilligaasi oo ay gaatay ama bay gaareen meel 200 kilomitir u jirta caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Afiyeenkooda ayaana beeniyey warar sheegayo in fallaagadu ay qabsadeen magaalo lagu magacaabo Waldiyo. Haddaba mowqifka kooxda TPLF ayaa ah inay doonayso in wadahadal nabadeed oo degdeg ah ay la yeelato dhanka kale, inkastoo isbahaysi rasmi ah ay la leedahay ciidanka xoreynta oromada in dagaal adag ah oo dhinacyada markaasi koonfureed iyo galbeed Itoobiya ay kaga qaado dowladda federaalka ayaa ku adag maadaama aysan kooxda TPLF aysan isbahaysi dalka oo dhan maamulay. Dareenka inta badan dadka Tigrayga waa inay u dagaalamaan khadiyadda gobolkooda oo keliya. Ilaa iyo hadda ma jira hannaan nabadeed oo markaasi la aamini karo sanad kadib magacaabistii iyadoo aana wax horumar ah laga gaarin wadahadallo nabadeed oo ay wadeen ama garwadeenna ka ahaayeen qaar ka mid a wadamada aan iraahde wadamada reer galbeedka ah, qaar ka tirsan diblomaasiyiinta Afrikaanka iyo kuwa markaasi reer galbeedka ah waxay si hoose u sheegeen in jenraal markaasi loo xilsaaray wadahadalka uusan sii wadi karin hawshaasi inkastoo uu haysta taageerada dowladda Itoobiya, balse qorshaha Maraykanka iyo Kenya ayaa burburay bartamihii bishii Agoost kadib markii William Ruto lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee Kenya ka dhacday isagoo ka guuleystay Raila Odinga oo ah musharrixii uu taageerayay madaxweynaha hoggaanka kasii degayay Uhuru Kenyatta dalkaasina maamulayay muddo 10 sano. Qorshuhu wuxuu ku xiran yahay sida markaasi Uhuru Kenyatta uu shaqsi ahaan ugu lug yeeshay arrintan dhexdhexaadinta TPLF iyo dowladda Itoobiya, iyadoo ay suurtagal tahay in Ruto Uhuru u magacaabi karo madaxa wadahadallada nabadeed ee Itoobiya, balse waxaa jira hubanti la'aan badan oo ku gaydaaman siyaasadda Kenya ka hor inta aanan taasi dhicin. Maraykanku wuxuu markaasi u muuqdaa inuusan haysan qorsho kale oo uu ku bedeli karo kii uu Kenya kala shaqeynayay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku taliyay in lagu soo laabto miiska wadahadalka iyadoona wax shuruud ah lagu xirin, umana badno in labada dhinac ay markaasi u hoggaansami doonaan hadalkan, iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in Joe Biden madaxweynaha Maraykanka dhankiisa uu digniin culus u diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed, iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken arrinta uu sheegay ee ah in markaasi loo baahan yahay ku soo noqoshada miiska wadahadalka. Aan ilaa iyo hadda waxba ka dhaqangelin xitaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya sidoo kale xubnaha dowladda ee sarsare ee Itoobiya aysan hadalkaasi wax markaasi jawaab ka soo bixin. Ilaa iyo hadda arrinta la isweydiinaya waxay tahay ma dhaqangeli doonaa hadalka uu soo jeediyey ama digniinta uu soo diray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo la xasuustay in sanadkii hore markii dagaalada ay ka socdeen Itoobiya uu xayiraad adag ku soo rogay dowladda markaasi maamusho uu hoggaanka u yahay Abiy Ahmed ee Itoobiya xilligan ka arimiso, tan iyo markii hoggaanka uu la wareegana dhibaatooyin kala kulmayay kooxaha abaabulan ee markaasi dalkaasi dagaalada ku soo qaada dowladda markii aan ka hadleyn. Ra-iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa dhankiisa wuxuusan doonaynin inuu u muuqdo mid daciif ah oo gorgortanka miiska la tago jab dhanka cududda ciidanka ama militari ah iyo guuldarro kasoo gaarto goobta dagaalka. Addis Ababa ayaa dib u bilowday hadalladii xanafta lahaa ee ka dhanka ahaa kooxda TPLF oo inta badan ay ku tilmaamtay in ay yihiin argagixiso. Kooxda TPLF ayaa dhankooda waxay dalbanayaan in go'doominta laga qaado, taasi ay ugu yeereen dembi dagaal oo markaasi shardi ku ah
ama shardi looga dhigayo wada hadal kasto. Geesta kale waxa jirta in markaasi dawladda federaalka ay ku adkeysanayso in aan la siin fursad ay uga baxdo ballan qaadiyadii ay horey u gashay ama horey ula galeen kooxda TPLF. Waxa xusid mudan in WFP hay'adda cunnada adduunka ee markaasi ku sugan halkaasi ama Itoobiya ku sugan indhinkeeda ay sheegaysa in gaajada iyo in go'doomin la geliyo dadka loo adeegsanayo hubka markaasi dagaal sida hubka dagaalka oo kale ayaa loo adeegsanayaa bay dhaheen arrintaasi. Iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in haata dagaalku uu soo cusboonaaday wax xoog ahaana laga heli karin khasaaraha labada dhinac kala gaaray marka laga soo tago in ciidamada dowladda ay caddaysteen inay iskaga soo baxeen magaalooyin qaar sabab la xiriirta inay sheegeen inay u turayaan shacabka. Iyadoo dhanka kale ay xusid mudan tahay in meelo qaar la sheegayo ama bay sheegeen dhankooda ciidamada dowladda Itoobiya inay ka soo bixiyeen dalkii dayrahadee dadkii ayna markaasi hadda dagaal u diyaar garoobayaan. Marba marka ka dambeysa dadka deegaanka waxay sheegayaan in ciidamo lasoo dhoobayo aagga dagaalku uu ka socdo taasi oo u muuqato hurin colaadeed iyo in markaasi dagaalkaasi uu gelinayo hubanti la'aan dalkaasi ka dhacda ama wadaxaajood nabadeed oo dalkaasi ka dhaca. Iyadoo geesta kale ay xusid mudan tahay Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha ugu sarreeya dalkaasi in ilaa iyo hadda uusan kasoo hadlin dagaalkaasi. Markaan fiirino dalalka dariska la ah Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliyana waxa markaasi war ah kamaysan soo saarin dagaalka kasoo cusboonaaday dalka Itoobiya. Silic iyo dhimasho ka dhashay colaadda ilaa iyo hadda waxay caddeyn u yihiin oo keliya waxa ay tahay in Itoobiya iyo beesha caalamku ay horey u ogaadeen waa in markaasi cudud militari aanan xal uga gaari karin dagaalka Tigrayga. Haddii markaasi si walba loo adeegsado cududda militari xal ma soo kordhayo, aanan ka ahayn in dhibaatadu ay sii kororto, dadka dhimanaya tiradooda ay sii badato, kuwa gaajada u dhimanaya iyo kuwa dagaalka lagu dilayo. Sidoo kale adeegyada muhiimka ee gobolkaasi ka maqan ama laga gooyay wax xal ah ma soo kordhin doono. Halka arrintan ay kusoo biyashuban doonta ayaa indhaha lagu haya, iyadoo dhanka kale ay xusid mudan tahay in ilaa iyo hadda wax tallaabo aanan loo qaadin dhanka dagaalka ka socda ama kasoo cusboonaaday dalka Itoobiya marka laga soo tago in dalalka caalamka ay soo saarayaan keliya digniin iyo in markaasi ay ku baaqayaan in dagaalka uu istaago, sidoo kalena dhinacyadu ay markaasi u kaba xirtaan ama miiska wada hadalka dib loogu soo noqdo si looga wada xaajoodo xaaladaha markaasi sababayo in labada dhinac uu markaasi dagaalkooda marba marka ka dambeeyso uu soo noqdo. Itoobiyana sanadihii u dambeeyay dagaalkaasi ayaa ka taagnaa iyadoo xusid mudan tahay in markaasi uu ka mid ahaa dalalka Afrika ugu nabadda badan, sidoo kalena shirar waaweyn oo markaasi dowladaha Afrikaanka u dhexeeya markay dhacayaan Addis Ababa waxay ahayd xarunta inta badan la doorbido inay ka dhacaan shirarkaasi. Aad baad ugu mahadsantahay la dhammaadka muuqaalka, hadii aad nala soo gaartay.